ogaysiis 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 waxaa la ogaysiinayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland iyana waxigeeda in bandhig faneed qiimo badan ay qaban doonaan fanaaniinta caanka ah ee Farax Murtiile iyo Farxiyo Fiska. Bandhig faneedkan oo lagu soo bandhigi doono wacyigelinno la xiriira xoojinta amniga, joojinta tahriibta iyo soo bandhigidda dad kale hibada qarsoon sida gabayada iyo majaajilooyinka. barnaamijka waxaan qabanayna 14ka bisha labaad ee 2019ka hoolku wuxuu ku dhex yaalaa xarunta TV-ga Puntland TV. Tigrada waxaa laga helayaa xarunta Puntland TV caasimadda Garoowe. Waxaa dhacayaan 14ka bisha labaad ee 2019 ama 2019ka. waxaan leenahay soo dhawaada waxaa ku jira majaajilo, qosol, riwaayad, gabayo, heeso iyo weliba murti kale iyo madadaalo kale ayaa u jirta. Bandhig faneedkan waxaa iyaguna qayb ka ah kooxda Muhuraan Band iyo fanaaniin kale oo iyaguna wacdarahooda madasha ku soo bandhigi doona. waxaa kaloo nagala soo qaybgalayaa fanaaniin aad u qiimo iyo qaayo badan, walaashina hodan Afrika, walaalkeen Seke Hanaad iyo kooxda Muhuraan. maasha allah habeenkaas waxa waaye wacdigelinta aad bay u fiican tahay. haddaba bandhig faneedkan waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta dhexe ee Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Garoowe caasimadda Puntland. waxaan ku saabsanay weliba qoyska yurub ku nool ee soomaalida iyo qoyska alaan ku nool. markaa tusaale ahaan anigu waxaan matalayaa qoyskayga iyo xaaskayga marka keenay yurub halka maalmi Puntland maalmi Garoowe maalmi telefoon bay daa soconaysaa halayga saaray ninkan poliska ilaalisa poliska waa imanaya tuug bay moodeen tuug oo soo bax tuug mihi buu onaya anagu tuug mihi waxaan haya naagsan anaa qaba gurigan anaa leh oo hadda maxay ku lahayd yaa naabo waa adigu soo baxdaa waxaan hayaa man baa buu ma baayo naa baayo soo baxa lagu helayaa yaa waa buu wadna iska joog markaa sheekadaas waxa weeyaan qoyska yurub bay metelaysaa iyo qoyska halkan markaa qoyska yurub inuu isku dhex yaacsan yahay xilliga uu qabsoomi doono showgani waa 14ka bisha labaad 2019. wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriira lambarada shaashadda idinkaga muuqda. haddaba bulshooy ballanteenu waa showga Farax Murtiile iyo Farxiyo Fiska oo xambaarsan xiise gooniya.